inta barnaamijka qayb ka qaadatay waan u mahadnaqaynaa mucaarad iyo muxaafid meeshan qof lagu cabriyey ma jirto qofkii dowladda difaacaya welcome ani ma ku dhahay dowlad kama jirto dowlad way ka jirtaa waayo 15kii May markay si nadiifa loo doortay madaxweyne xasan sheekh maxamuud xildhibaanada iyagaa doortay sanduuqa lagu doortay qofka ugu dambeeyaan jaani siin doonaa laakiin dowladda ani mucaarad baan ku hay sidii la mid ah tii hore marka mucaarad iyo muxaafidna istuuriyaan ugu furayn soo dhowo haye maxaa ku dari lahayd ugu dambeyntii adaa ugu dambeyn doona qofka ugu dambeeya noqon doonta insha allah okay ogaaraan waan ku salaamay aadanow waa kaa qaaday mucaaradan dooda waan dhegeysanayay waan maqlayay shacabka aniguna waxaan odhan lahaa oon ku dari lahaa dowladda hadda joogta in lagaba saaro gebigeedaba dad dalka soomaaliyeed aysanba dib usii xukumin sababtoo ah dowladda iyo shabaab waa walaalo marka goocar iyo qiiciis waa laysla tuuro ha laysla tuuro dowladda dhaantaalaha noogu bedelo dowladda oo dhan baad leedahay markaysa meesha laga saaro ha laga saaro haa sababtoo waa xaraabaabiyaadkusan dadkiibay dhameeyeen maxaa ku jaban haddii qeyb ay joogto sida madaxweynaha oo kale uu joogo golaha wasiirada isku shaandhe in lagu sameeyo waxyar maya sababtoo ah meeshaas harta ka qurantayo waa isagaa madaxweynuhu isagaa dalka xukuma madaxweynihii dalka xukumaya haddii uu shabaab yahay maxaa halaagaya waxaa ma halaagaya hadda marka mooshinka guddoomiyaha baarlamaanka soomaaliya uu wado iyo tiimkiisii ma taageersanta adiga in mooshinkaasi waan taageeraya aad iyo aad baan u taageeraya sababta waaba ku gacan siinaynaa maxaa dhacay maadaama nahay shacabka soomaaliyeed way aad iyo aad baad u mahadsan tahay walaasha iyada ah macnihii hal walaal baa ii soo baaqay boqol jeer maarkayse oo maarkayse macnihii ka mid a dhegaystayaasha iyo daawadayaasha kaas janisaan siin doonaa haddii ilaahay uu ka raalli noqdo kadibna isagaan kusoo xiri doonaa haddii ilaahay uu yidhaahdo kadibna xadhaxadha ayaan u gudbi doonaa insha allah maarkayse haddii aad joogtid walaalka dhowr jeerna soo wacayow dibaan kuusoo wacnay adigana laba daqiiqaan kusiin doonaa soo dhowo assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu
SMC iyo shacabka dhageysanaya waan salaamayaa waxaan rabaa inaan shacabka la wadaago wax aysan ogeyn horta meesha waxa la yiraahdo dowlad ma jirto meeshaas group saaxiibo ah oo dalkan usoo heshiiyey ayaa isugu yimid haddeer waxaan xog ku helnay in madaxda sarsare oo saddex ah oo shabaab hogaamiya in la doonayo muqdisho meel ka mid ah in lagu qariyo maadaama kooxda jibta ay ad halkood an caadi ahayn kaas in la badbaadiyo ayna maaragtaayaa lagu qaadanayaa telefoonku u dhow weedhaas ku celi ma fahantay udhow telefoonku weedhaas ku celi tiyaada madaxda sarsare oo saddex ka mid ah shabaab hogaamiya ayaa la qorsheynayaa in muqdisho meel ka mid ah lagu qariyo 10 million lacag ayaa lagu qaatay xogtaas ayaan helnay shacabku waa inay ogaadaan dadkii dadka laayay oo maaragtaa caruurtii iyo haweenkii xakiimta ahaa xarey way maanta qorsheynayaan nimankii dowladnimada hogaamiyay in muqdisho meel ka mid ah ku qariyo aad buu umaasay walaalka isaga ah ma arkaysee marka waa gabangabo walaalayaal barnaamijkeenni macnihii soo taxnaa intaas oo daqiiqadood ama saacad baan dhihi lahaa halkaasaan kusoo afmeeraynaa idinkuna kaalintiina waa qaadateen inta barnaamijka nasiib u yeelatay inay ka hadlaan way mahadsan yihiin inta janis aan u helin iyagana way mahadsan yihiin ilaahay baabna mahad iskale la barkow rasuulkiisa ammaanan maasha allah waalidiintii islaamnimada nagu soo barbaarisay ma arkaysa iyaguna way mahadsan yihiin dembiyadeena allah dhaafo soomaaliyana allah badbaadiyo dulmiga ma arkaysa annagaa isu keennay dulmiga ma arkaysa macnihii kuwii iscafiya oo ka tanaasula ilaahay ha naga dhigo laakiin magaalada muqdisho qaraxyo fara badan baa soo galay xaalku ma sahlana al-shabaab maanta hub baa loo raray madaxtooyada hub looga raray madaxweynaha soomaaliya iyo gacan yarayaashiisii ayaa hubka u raray shir bay qaateen damujadiid iyo al-shabaab maantay waxay ku qaateen hoteelka maka almukarama oo cali mahdi u lahaan jiray oo ku yaala aagga ma arkayse buundo waaberi iyo markaa u socotid madaxtooyana aan sidaa uga fogeyn kadibna waxaa la kala gooyey qaraxyada sidii loo fudayn lahaa baarlamaanka sidii loo gelin lahaa xarunta xalana sidii loo gelin lahaa sidoo kale ma arkaysa in meelaha dadka ay ku badan yihiin qaraxyo lagu baabi'in lahaa marka insha allahu tacaala halkaasi ayaanu ku dhaafi doonaa barnaamijka ee ma arkaysa sheekoy sheekoy waxaana idinkaga tegi doonaa heestii miraheeda aadan ingiriiska idinla hadlaaya uu sameeyey ama macalinka lugeeya hadha hadha ayaanu eegi doonaa haddii ilaahay uu ka raali noqdo hadha hadha oo kooxdii mailand ay qaadayso laxanka waxaa iska duuliyahow aniga abwaan mahay laakiin heestan markaan samaynayay waxaan ku cabbiray shaqada damuljadiid ama damulqushaash hoteello inay huri doonaan hadda ma fahmaysaa maydka inuu xasaysmi doono ha marka hoteelladii horta ma xureen okay xafiisyada inay xasaasi noqon doonaan la kala cabsan doono la kala shakin doono waariko hadda villadu ka baqaa sooma aan eraboorka u guurno yiri aadamadooba wuxuu yidhi annagu kuma shaqayn karno baarlamaanka waa taan hadda garowga uu joogo ha maydka xasaysan xisaab la-aan hantidoo la boodo xukunka xoog lagu raadiyo dadka in la laayo ani kolley saasaan ku cabiray marka horta maydkii ma xasaysmay oo soobe maydkii ma iskor saarmay kow hayaad sidoo kale maydkii hoteelladii ma holcin way ma arkayse xafiisyadii xasaasi ma noqdeen ya macnihi axyaa wadani ma loo baaday hadda yar waryaa wadani maali jirayay ma taagan tahay horta heestan saasaa ku cabira aniga abwaan ma ahi marka maadaama 60 sano cunsuriyad aan ku noolayn ma iyo maxaa haddaan nahay soomaalidu waa laba qowmiyadood hees ma maxaa ayaan saarnay hadda marka hees maya inaan saarnana stuudiyaha sawdow ma ahan waxaan rabaa inaan saaro hees maya iyadana xaq bay leeyihiin bulshadaasi maadaama soomaalidu ay ka kooban tahay mayga iyo maxaaga waxaanu saari doonaa marka hees may ah oo la yidhaahdo dubedde oo iyaduna macno badan samaynaysa sida runta ah aan sahlanayn oo macnaheedu uu aada u culus yahay taasaan saari doonaa dhegaysi habboon haddii cunsuriyaal ay atiin heestan ma dhegaysan doontaan waa ka tegaysaan sida aan qiyaasaayo heestan kooxda mailand ayaa ku luuqaysay doctor mailand ayaa isku dubiridka iskale iyo miraha iyo kulli marka insha allahu tacaala waxaan u ciyaaraynaa qowmiyadda ballaadhan ee mailand soomaaliyeed
لبدا افبنا انغا اسكله مركا ان شاء الله تعالى سو دوادا لكن هيستا سي هدا هدا مركا سمينا اي كهور ايان هدا هدا اسكدهاي هدا هدا افك سغدهاي هدا هدا